ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. أهلا وسهلا بضيفنا الغالي ضيف الشرف السيد مجد قوبرو، مرشح والي ولاية قارسة وصاحب إنجاز هذا المشروع. وليس بأمر جديد عنكم، ولكن الذي كنتم تعرفونه كان أجل من الملوك جلالة وأعز سلطانا وأثقم أبحرا. نقول لك يا فخامة السيد مجد قوبرو، أطال الله عمرك بالإيمان، وألبسك الله حلل الرضا والغفران، وجعل الله مأواك في الجنة Excuse me, any man's pleasure to start this auspicious occasion by heartily welcoming everybody. I heartily welcome our chief guests, visitors, ulamas, parents, teachers, and my fellow students. I, Rawda Mohammed Sirat, on behalf of our entire students, we would like to welcome you to our Markaz Ummul Quran. Today we have gathered here for our launching day. We are honored that you have chosen to stay with us and look forward to present our progress. Starting from fundraising, construction, and today being the launching day, it is overwhelming that we now count for 11 years from the inception of the Markaz Ummul Quran. More than 120 students graduated, and current enrollments are 160 students against 8 teachers. I appreciate and thank each and everyone who put equal efforts behind the success of our Markaz. ruux kasta waxaan ku salaamaynaa mansabkiisa maqaamkiisa salaamu allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Intaa kadib ilaah baan u mahadcelinaynaa isagaana mudan had iyo jeer inloo mahadceliyo. Marka labaad, dadka martida sharafta ee kasoo qayb galay, hal kelimaan rabaa inaan idhaahdo, halka kelimaan odhanna waxa weeyaan waa duco. Sababta waxaan isleeyahay ummaddan dad aamiintooda wax laga aqbalayaa ku jira. Waxaan ilaahay ka baryana waxa weeyaan waa hal shay. Marka koowaad, ilaahay horta inaga iyo waalidkeen baha inaga raali noqdo, hanaan inoo dama dhaafo. Ducadeeda labaad waxa weeyaan walaalayaal, waxaan ku rafaadsannahay oon runtii la daala dhacaynaa maamulka iyo mas-uuliyadda kolba ummaddan hoggaanka u haya, sidii loo baahnaa ummadda iyo danteeda iyo ka naqashadeeda maay aha. Ilaahay baa wuxuu cilmi u leeyahay waxa inaga qarsoon. waxaan rabaa inaan ahay ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i lxusna wasifaatihi lculaa wabiismihi lacdam. Dadkan ruux, dantooda diineed iyo tooda adduunyo daneeya oo wax ka qabta oo ummadda hoggaan sax u noqda, inuu ilaahay ummadda waafajiyo inay la yimaadiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i lxusna wasifaatihi lculaa lanna ummadda hoggaankeeda hadduu wanaagsanaado dadka iyo shacabka bulshaduna way wanaagsanaataa. Hadduu hoggaanku xumaadana bulshaduna dadka xun bay raacda, hoggaankaasaa wax u ah. Marka dad fiican oo danaynaya dadka diintooda, adduunyadooda ka danqanaya xanuunkooda, la wadaagaya murugta iyo faraxaba, hadh iyo habeenba ka fikiraya sidii cumar bin khaaab iyo cumar bin cabdilcaziiz iyo ka hor rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam, inuu ilaahay ummaddan waafajiyo. waxaan hadalkay ku soo gabgabay inaan ummad yahayni waxaa ila quman inaad ka qaangaadhaan, weli sabi baan dhinac baan sabi ka nahay, inaad ka qaangaadhaan miisaanka ree hebel ee had iyo jeer ina baabi'iyey. Aan ka qaangaadhno miisaan aan ka dhiganno ummaddan yaa waxtar u noqon karaya. Leanna waxaan ognahay xaaladda hadda la galay waa xaalad waali ah oon dadku miyir lahayn, oo maandooriyihii qabiilka lagu daroogaysan yahaye. Nin kastoo ammaano weeyaan waxaad samaynaysa e ammaanadaas ilaahayna wuu ku weydiin doonaaye. Ruux ummaddan dheef aan u keenin haddaad qabiil ku raacdo, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam,
فقد خان الله ورسوله والمؤمنين إلهي يا رسول كيس يا مؤمنين أنت وهو قيامي أنا هبل لما أها فلان ما أها شخصنا مهم إما لكن واحد مهم نوع أمد روح أنفعية وإلهي سبحانه وتعالى وافتشيو دانتو الدين مدى الدنيا مدى الآخرة إلهي إنه وافتشيو أمد روح نوع عاصة روح نوع عاصة إلهي إنه سهلو روح نوع عاصة إنه الله وافتشيو سبن ماذا لنا عريه بل كأنت كقان كأنه ميزان كأنصار يا واحتر أمد أوله أرماها كلنا أنك تنزل له وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي مناسبة كقيمة بدن أما كفي عن أول حاضر لها ملا وحانا سي خاص سنوين يا ولكن مجدقه لأن برنامجه أني إنك سأو أنه مدير في مدرسة النجاح هذا نمشي محوها وعقوسه دويني وعقوسه دويني مدرسة النجاح حرته وحنا ذكي نور كان ذكي ومشي وقصه فرعمه طلبات وحاويا مدارسة يمحوها مدارس القرآنية كل حاوي أسرة واحدة مركا ما تعذات صوشر الشرف تمشي وحد كان ديجان تعذم مدرسة النجاح وشرفته قلي جزاك الله خيرا وحن ملايين عرفت واحدة هان لكل مقام له مقال لكل مقام له مقال مركا ماشان وحا محوها مناسبة إن أن أغاها ظلن وحاويان لبا الشيء لبا دا الشيء وحاوي هرتا إن أن أمها دعينه أو متقانا أدعينه ضدكي متقانا السبب وها مركز كان إنه اسمه وحوله ذاك بحيين وحن ملايين قرآن كإلهي ماشي لغو برنايو حوله لغو بحيين مالك قيمة بضان مالها وركي قانو اسككو بني هاي إلهي سبحانه وتعالى أولا المحادث كله محادث مضان الذي جمعنا في هذا المركز الخيري إلهي أنه كل مركز كان خير كبضان أياد محادث علينا هنا مدى اللغات وحام محادث مضان ولا لها مركز كان أساسين ومارة أهرية الأخ النوح عبدي صوالي ده وحيد أخذ وذا ذو حوج علينا هاي لو ذا ذو الله أقبله أدي نوح أني أسوي ير أو كوري بام حساب برجري ما أنت هذا مركز كان أنت لنا المسؤول كي هاي مركز لو ذي ديني ما أرتل لك عظم مر ملاينا وصفة عن الله أقبلي إلهي ما كم هذا نيا كل جينا ما ها مراكز فرب بدن درس أنا دم علم كي يلا نطلع معلمين توضا وعلمي أو حساب برناي إلهي وام هذا سكله إن إلهي كشكرنا وواجب ديني قلب كلبات أولا ليال والدين تهربين الله الله المها انتو يري هاي مركو هذا الكبرته يافي عن إني قرآن كلو تربية قرآن كلو تربية أو لغو أنقرية بدل كيسقول لجين لها المها إني قرآن كلو أنقرية سدا صافي عن مركو قرآن كبرته كذب مركو وجه كلو تعلين الله برا يا الله برا ودم بيستي نبغى سياسيين ته أو أهر أي ولالك أن إنك هذا ما أنت ماشي نلجوا ما يجدقوا أيقنا ما عرفت أي مدارس هاجر بيستعجل إيه ما أنا هذا الدين تلقو برت سيدا سائله نقول حريصا إني كان أول حرتين أتقول لي زين زاكم الله خير بريك ما علينا دي ما عرفت أي ما سفك على هذا نزيلا يقول لي قبل آدم برا عرفت أي أفهم برا مش كاس أو ما عرفت أي سخدة يا ما عرفت أي إنه ما عرفت أي وكذا دوا مركا هذا أنا إن النوع عصو كلا نقطه يا جوب هنا هنا هذا الكيس إن داسن كوسو كوبي إلهي بأمر رب مهتصن وحان أم هاد علنا يا مر لبعضنا ما ملكا مركز أم القرآن لتحفيظ القرآن نوسو دوي حفلة دن لو شرفا يو لو كريا لي كتاب كقرآن ك نو نسو كان خياني مانت وحكا عدر دارنا يا ماش وحفل يدد أد أكتيد قيمة وقاله نعلمين تيدي علماء ويندي مجالة أهر ريو شيخ حسن إسحاق شيخ حسن خليف نائب المدير جامعة المستقبل معلن كيجي قرآن يا حديث أها أدبن وهي بيسنا يا رونتي مدرسة كلا لمانتود شيخ خليف شيخ محمد داود شيخ جيلاني القاري شيخ خليف مهد يا علماء كلا أنا هذا إشي ذهينين لمان وأم هاد علينا يا وأنا كهي بيسنا يا حقيقة إن هرتود كهذا له مدى جنرال وحلايا هاي كسروا جواها مدارس الدينية، وأنا كفر أحسن هاي إن آدم برناص الله بينا هلنا، آدم بقوم حسنت هاي حج بره حج محمد إيه جنا،
وأن أمهد عرينا يا جنا عصتنا ما بدنا إنك سوق جنا حفلة ده مر مر سوي دعاء الناس الواد يا جنا أنا هذا كي ما بدنا ده أنا وقتي قاير أوجد مركب كواد وعن هذا كي كوجه ده أنا إن شاء الله إن هو يوينك قاش يدفع ليه وجنس كي جاء وحن سكر مرنا يا أمهد عرين ويلش يريرا ها خريج يعني أرضي هلكن كبوكتي مركز كود قرب استأجر رنتي ويمهسين وأنا كفر حي. أرتا مدارس تبني عندهم بحكم اسمها إسكالميسي لما كلا حرق سياسي والد وحدن نينك ولال كان ماشي فدي ما جدقو هاد حلها وعد وده ده حسيا كده ما يزال نجرم فدي كان أنت وحبا كده بيا نينك وانين جفنا أوتيا كان كورو روا هاد ما أنت أجد رفاسن تو أنت لغو إما ذو أو لغو قرب قبته أو أنا وحن حسوستا هذا هو حمار السادور يتبان وانين كل واحد وحني كرنا آدم بركوله أو حقة كالمنتا أما وحقبتك ومدارسه كل هذان ربنا ما محاوته كذا واجسه وحنيه this is the second person آدم بره هلا قرب استهجو فوت كذا عط كذا وأمانة أمانة ده لقف كاسين كرتوك قاضو أصلاً أنا وحمي شيء محيي لي في الدورشات دوسه فضله كل ينين كلا يقربوه لي ها لكن هو حلا ربا dadka walaal kala garani ninka walaalka igu dhor jeer hadda abaarahi baan hadda ani ogaaday intuu joogay asaga governor kama ah magaalada laakiin intuu nala qabtay ilaahay baa anaga MCL baa waxay noqotay inaan ku kala cararno asaga iyo dad kale oo aan raadin warkaalay sidan yeel ay noqoto marka waxaan leeyahay inta joogto oo waalidiin ah ama dadkan haadirinta inta imaadeen haddii ninka walaalkeen uu na taagan yahay codkiina insha Allah yar gala bakheelin hala siyo tan u dambe oo aan rabo meejaga inaan ku sheego waxa way your excellence haddu ilaahay ku guuleysiyo waxaad ku liibaani waa madarista waad aragtay walaalkeen aadan bar hadda inta badanna way tahay qofka haddu xaqi diinta ilaahay u bato ilaahay uu kaalmayni waxaan rabnaa dadaalkan oo madarista kuwan yar yar iyo kuwa waaweynbo gaaris waxa ku yaali jirtay saddex madarso waaweyn la yaqaanay oo caan ka ahayd waa najaax iyo salaam iyo waxa ku yaal jireen horan khadiija laakiin hadda way bateen madaristi kuwaasna waa umul madaris bay ila hadda yihiin najaax nafteeda hadda kooba hadda mashruuc loo bilaabay hadda ay taasiis haysa ninka la rabo inuu kor u soo qaado qafka u dhiso waa adi marka insha Allah ilaahay duu yiraahdo salaamna waxa rajaynayna sidoo kale insha Allah usluubkeeda hore inaan ka bedelno oo madarso qoma laga hagaajiyo oo dhismaheeda loo hagaajiyo marka waxa rajaynayna xagga diinta u soo bado xagga dacwada culimada insha Allah waxa rajaynayna inay kugu xirmaan adigana aad qaybtaada ka soo baxdo saasan ka rajaynayna ku dardaarmi jazaakumullahu khayran bismillaah alxamdulillaah wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah assalaamu calaykum aad iyo aad baa horta inta ma ka hore ilaahay baan ku mahadcelinayna oo fursadan na siiyay maanta kulanka reytaas kugu imaanay waa maalin aad u farxa weyn dhinacyiga khaasatan waxaa mahad kala mudan culimada maanta kasoo qayb gashay maanta meeshanayto iyo waalidiinta iyo ardayda kulli sida ay culimadii hore maanta maamulka meeshan ka hayaan ay sheegeen madaristan kulli waa taariikhdeeda waa noola akhriyay macallimiintii hore sheegeen Sheekh Nuux iyo ardaydii meeshan ka sheegeen ani maanta waxaan aad ugu faraxsanahay maxaa yeelay maalintii u horeen madarsadan aan imaana oo xaflad sidan oo kale ah oo maarta qalin jabis ay ahayd wadaadka Sheekh Nuux markuu ii yeeray xafladda kaliya uu ugu yeeray qalin jabiska kaliya uu ugu yeeray laakiin markaan meesha fariisanay inta istaagtay ardaydii maamooyinkii duqeydii parentska ahayeen ay istaageen way soo farfiqeen nin walba wuxuu yiri ma jadeeqow madarasadan rabnaa inaan dhul loo gado madarase kale inaan cusub aan gadhisnaan rabnaa madarasadan rabnaa inaan lacagna lagu aruuriyo maalinta maalin iga walba harbadneed ma lahayn maxaad ummad idil oo saan isku hortaagan adig ku soo farfiiqdan oo nin walba adi mas-uuliyadda kor kaa saaray culays ku saaray laakiin maxaa ilaahay ku mahadiyaa maalinta ayada ahayd anoo meesha fadhiyan go'aan gaaray oon iri waa nii samayn oo weli waxaan ku daray xafladdan oo midan ma imaanayay annagoo xaflad sidan oo kale ma imaanayay
أنا كسب بحن بلنت أسيتو حفلة ديو قارن يا مانت إلهي ما قدري أنا أسكو أم أنا أنكو ما أنت له مدرسة دي وان قد نلولكي مدرسة دي وان توالا ديسد وحيارة سوحة الدولاهي راو وأم الله ميتر إن شاء الله أنكو إلهي تلسارانينو وحانا أركي أنت كدن بيسي أنت تاسو تشير بالي ماضي أو أرين ديني كوسابسا ما أنت أيضا أهدجيسي نمدا كقادر ما أنت أرين تاسيتو من الله أنك إيه ماضي أو ما أرت أرين ديني كوسابسا إني أدن كشدي إلهي بان تلسارتي وحن كبالن قادر إني دعو دونتو وحيالا فربضان أو مشروع سيدان أو كرآن فلينو أهد أن شيغينين أو دين تو كوسابسا أيا جيران أو مركاسيتو جيسي نمدا ما أنت أرميشا كقادر مركاتو إلهي بام حدس كالي وحيلا وحي نيد إلهي أغشط نيد في عنا وشيكتو إلهي هو ملمرين وحن أنك كالواهون كبس أنبان محاوية ون أنك محلهي كرنا ون وإلهي أنبان استعمالهم إن أن أرنتا إي نومو المرتو مركا شيخ نوح نو كما تسني دادالك هو سمي مدرسة نيتو وحنو ملايين وحي لهن كوب الله تدبس سنة دبس عني إن المشروع عنك لو كالآن سمينو هاد كل تاريخ إلهي وقدرين بينهم وانا نقطة جد سيدي نيلا شيغي اني واخا اون تاغان ياهي مشرح وانا هي غبرغا غاريسا كاونت اون تاغان هي علماده هورتهد نوغ هادشاي ددكن وي كوار هيان وانا كوار هيسين سيدي هورتا الهي خير كوجير الله نو وافجيو هدي اني غن خير ايغو جيرتو اي اومدا اي خير اوغو جيرتو تولكو خير اوغو جيرو ودنكو خير اوغو جيرتو مدحتنمديد الهي اني غن هاي فودين سيدو الشيخي شيخ بشير محمد مالين وبحي سيدو شيغي كي انينا وحان الهي كبر يكي امديس يا تركيس يا دينتيس كدقدو مركان مدح هدان كنقدو ميشن انو اني اغا ديو ان شاء الله سيدا كوريسين وحان دونينا وا دولدنما دولدنا وحا وايي ام بي ماها مدح وايي مدحوينه غوبل وايي ودان كان دقاله فر بدن بلا سو غليا دقالها سيتو innika askale dawladda kenya markay la kala qaybsatay xoolahii ay kala qaybsadeen anaga qayb aan ugu soo gaagtay qaybta nagu soo gaagtay anaga askale sidaan ku isticmaali lahayn sharciyada waa noola banaa waa noola bandhigay waana la siiyay sharciyada nidaamka ku isticmaalayeen nala ma dhihin diinta kuma garab istaagi kartin madrasa kuma dhisi kartin culuma kuma mashaar kuma siin kartin nala ma dhihin si alla sida innika doontiin wata lacagti si alla sida tii maxay xoolaha iniga askale xoolaha sayto insha allah haddii ilaahay raali ka noqdo waan ku gargaarayna diinta waana xilba iska saari anigoo maarta gabanaga gaarsad ilaahay ifu arinta iga dhigo waxaan ku garab istaagi diinta haddii ilaahay raali ka noqdo waxa kale oo ballamaan aan qaadayna insha allah departmentka diinta oo loogu talagalay in la xoojiyo oo wasaarad ahaan laga dhigo oo maarta meelay meel fadhido oo ka talinaysa culumada wadanka inaan ku darno maamulka sidii wadanka loo wadi lahaa haddii Ilaahay raali noqdo culumadana waxaan rabnaa inaan u isticmaalo wadankan sidii nila sheegay diinta aad baa loo bartay meesha tagtabo quraanka aad baa loo baranayaa madrasiinka ma malaynaysid masaajidaha inta la dhisan anaga waxaan ku soo gaarnay masaajida meeshan ay masaajidkan jamia mosque la dhaho iyo midkan salaam iyo taqwa walaa waxa umaleyn taqwa salaam gadaal laga dhisan umaleyn taqwa saxay taqwa iyo salaam aan ku soo gaarani ma taqwa iyo jamii aan ku soo gaari maanta waa aragtay magaalada neeto waxa masaajida ku yaalo waxa dugsiga ku yaalo waxa madrasada ku yaalo culumadii way dadaashay diintii way bartay laakiin amal falki yaa dibka jira soomaalida waxyaalo fara badan oo xalaleysataa jira drugs xumba wadankan ka socda in dalintii wax kale ku dhaqaaqeen inkastoo diinta la baray laakiin wax kale ku dhaqaaqeen drugs ay ku dhaqaaqeen qamra la caba qad bal cuna waxa sayto in laga hortago sidii looga hortagi karana waa culimadan in iskaashano ay garab noogu noqdaan ayagana aan empower gareyno aan xoog siino aan maal gelino sida arrimaha sayto ay mar walba uga hadlaan inta sayto rehabilitation centers loo baahan yahay meesha neeto ilmo badan oo halaabeen ba jiraan drugs iyo balaayo ku dhaqaaqeen marka insha allah diinta iyo culumada waan garab istaageyna
inay anakana garab noogu noqdaan wadankeena garab u noqdo wadanka hadduu halaabo anaku idulba halaabayna madaxda haday halaawdo umada idulba halaabi culimadana waxaan ka codsanay insha Allah mas'uuliyadda inay kana saaran ina xaqqa ka hadashaan markasto meel aad istaagtaan ina xaqqa hadashaan qabiil iyo waxa seetu inayna ka baqin qabiil ku qabsan male hadda xaqqa ka hadasho tii ilaahay oo aday ka baq dulmi badan baa wadankan ka socda dhibaato badan baa ka socota faasiq badan baa ka socda musuqmaasuq oo Soomaali xaalaysatay oo lagu faani hebel mas'uuliyad baa la siiyay kama faa'iidin wax muu soo dhicin nacas buu ahaa markuu mas'uuliyad u hayay Soomaali dhibkaasaan haystaa wax corruption waxaa la dhahaa waxa ugu badan ummada Soomaalida culimadan waxaan ka cabsanaynaa inay arrintaasi oo si toos ah ugu hortagaan corruption hadduu ka dhaco musuqmaasuq wadanka hadduu ka dhaco waa waxa dhibaatada maanta haysato biyela'aanta wadanka ka jirto daawola'aanta hospitaalada ka jiraan school fees-ka la ilmaha loo leeyahay waxa soo idil maxaa aasaas u ah arintaas ay tahay musuqmaasuqnimada wadanka ka socoto gobolka ka socoto culimada waxaan ka codsanaynaa maanta kelime ahee hadhow dambe hadda haday noqoto haddana ka hadla anigana haddan mas'uulka qaado oo waxaas ay tahay aad dareentaan walaalayaalow ka hadla madaxda garab u noqoreysiin markaad ka hadashaan arinta ka joojisaan sifa ay waxa ugu dhaqanin dadkan madaxda noo waa niman waa dadkeeni waa walaalaheen waa wiilasheen waa gabdheheen ha ka xishoonina xaq maana walba masaajidaha ka istaaga ka hadla arrimaha dulmiga wadanka ka socdo maanta kaliya nimelihi yacni ha u tafsiirina asaga maanta kursi rabaaye oo leh nimanka kala cambaare ma nilihi maanta kaliya maaha hadhow dambe marka hadda haday noqoto duulay raali ka noqdo 2022 wixii ka dambeeyo ina arintaas ay ka hadashaan dulmiga iyo dhibaatada ka socota wadanka iyo maamulka ka socda wadanka Garissa County inaad ka hadashaan baa 10 sano maxaan soo dhaaftay oo anaga aan aaminsanahay uu ka dhacay wadankaneeyto dibdhac weyn aan ka dhacday dawladda Kenya xaqi nooga maqnaay udul weyn asiisay inay maanta anaga wadankan oo dad muslimiin ee walaalaheen madax ay yihiin ina anakana dulmiga isku sii wadno waana si dara walaadaha saasan ka cawsana insha Allah anagana waxaa kaloo diinta ku garab istaagi doonaa dulahi ilaah nin Allah nin bogey jaamacadda bogey oo u socdo university u socdo horta inaan ayagana scholarship siino aan ka bixino kuwa secondary soo bogaan ee u socdaan jaamacadda inaan garab istaagno ayagana aan lacag dawladda leedahay aan ku garab istaagno si ay u soo bartaan diin ma dhamaanayso dadkan way sii duqoobayeen culimada hadda fadhida meeshan ay ag fadhida way sii duqoobayeen culimo cusuban oo group kala loo baahan yahay oo maarta jaamacadaha dibadda aadaan weli waxaan isku dayeynaa jumcadan mustaqbal university la dhaho inaan aad u garab istaagno aan aad u dhisno sifa ilmaha iyo caalamka ooga kuwi Garis kuwi Kenya iyo caalamka looga imaado Garissa County loo imaado ee laga barto diini oo jaamici intaan aadi lahayn Sudan iyo Kampala iyo Saudi Arabia aan aadi lahayn inaan jaamacada anaka inta ku lahaano maadaama hadda culimo barkood ay noo bilaabeen jaamacadaas ay tahay mustaqbal inaan anakana garab istaagi doono haddii Ilaahay raali ka noqdo inaan jaamacada xoog siin doono sifa ilmardayda ka baxaan jaamacadaha amin secondaryalka inta madrasooyinka ayna fursad uga heli karaan jaamacadaas ay intay ku celahayeen Saudi Sudan iyo Kampala hadda si loo aado mid kale waxa jirta dee Soomaalida dhulkan inta hadda maanta Garissa waxa jira dhibaato dhul oo la isku dagaalamo maalin walba oo la isku dilo oo qoryo la isku qaatay bal hadaba qaadateen xog ku qaadateen waxaan niga codsani dadka xog ku qaadato dhulka bal taa noo dambeysay sidaan ku xalinayna waan gali doonaa laakiin innikana ku tala gala inaad meeshaas ay tahay masaajidna nafaas ka siisin madrasana nafaas ka siisin jidda iyo wadadana aad nafaas ka siisin maana walba ay noqonin anagoo dhulkan oo idil waasacno aan haysano inaan masaajid lacag u aruurino dhul la gado masaajid aan lacag uga aruurino dhismada kaliya anagu ahaato laakiin dhul Garis qabri hata waa lagadaaya baa laleeyahay qabri dhulkan idil aan haysano qabri waa lagadaaya haddaad tahay meesh dhulkan ay tahay ilaan raaya dhulka idil wuu xiran yahay qabri laguma talagalin masaajid laguma talagalin madrasa laguma talagalin marka aad soo degtiina waxa rabtiin in wixii la qabto annaka ha noqoto mas'uuliyadda dadka saaran inaan dhismada sameyno laakiin dhulka ega qaadanaysiin xiranaysiin bal ugu talagala
هذا واحد كله أوت لجلين الأوت لجلا مساجدها مدرسوينك قبريالك نصيب درة وإحنا ما أنت جارس قبر لقى قلو أو يعني مدركار إنتي لهذا قبر لقى صو قلو مركب ولا هذا كده مسي بدينا هاي وراح ده نو كروش هاي أنا إنت هسا لقى صو بحر وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير الجزاء عن آدي نو ما هذا نو علينا يا أنا وإيه مديرك مركز أم القرآن قولي راهو شغلنا عبد آدم oo inta badan ka garanayeen waxaan rabaa si gaar ahaneed inaan xoga aan maarto mahad gooni ugu sii celiyo meeshan waxa joogan culimada anagi culimada magaalada culimada maartay macaahida culimada madarista ee magaalada indhaheeda ahayd garanayeen waxaan la joogaa khaasatan aniga macallimiintayda ba meeshan fadhiyaan inaan hadda hadlo ama hortooda ku hadlo munaasab iyo fursan ima sii aho لكن danti wax keenaysaa oo wixii maanta qofkii martida loo noqdaan aan noqday markaasa loola isa jiri laheen ma maanta ma hadleen waxa jooga sheekh anaga sheekh khalif agarnaysiin sheekh khalif malawi mudirka madrasatu najah al islami agarnaysiin dadka barkiin waa qaanan heer masta wax liiraho sheekh khalif waxa jooga insha allah ilaahi subhanahu wa ta'ala wa maatay oo gabariyana maarta inuu khaatimadiisa ilaahi hagaaji subhanahu wa ta'ala waxaa kala jooga macallinkayga khaasatan aniga mudirka madrasada salaam heer mastaha madrasada salaam oo la yiraahdo sheekh maxamed daawud asana waka meesha fadhiyo khaasatan galaas masuusi ahaan jiray runtii daraad markaan u tagay saddex bari ka horaan u tagay waxaan soo xasuustay galaasi uu qaraac jiray markaan arkay waxaan ogaaday waxaan zawaadi aan ku siyaabo garan waayo wuxuu ila mari jiray isaam marka barkood ibkuu nala mari jiray macalinkan iyo annaga marka aqlayarada qabnay iyo hadda marka ogaanay macalinka qiimaha uu leeyahay iyo wuxuu naga rab siduu naga rab inaan noqono wallahi runtii wax la cabiri karo maho marka walaalayaal macalimiintaas wallahi runtii sharaf ii leeyihin waxaa kaloo nala joogaa naa'ibka jaamacatu mustaqbal sheekh xasan khaliif mudiirka haddana garanaysiin maamulaha markay markas ibn mubarak sheekh xasan khaliif asana ku nala jooga mudiirka waxaan la hadalnay maaragtay jaamacadda mustaqbal doctor cali tawane marka sheekhaasu maarata nuusa wakiilay oo maaragtay isaga wakiilka ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaa kaloo nala jooga sheekh anaga alfaadil sheekh khaliif maadi alqaari agarnaysiin isagana meesha fadhiya marka runtii culimo badan baa nala joogaan waxaa kaloo mahad u celinayaa maamaxaawa oo garanaysiin madarsa magaalada Garissa oo ayada ahayd qofkii hore ee markas maaragtay khaas linisaa furtay oo runtii aad iyo aad iyo aad looga aflaxay oo garanaysiin kulli dadka siyaasiyiinta waxaan u maleynay horta maanta siyaasiyiinta way nagu yaryihiin annaga majaadeeqo uma meesha ku casuumnay marka niman kalena waan rabnay majority aadan bara ducaale kulli ma suurtagelin maana helin marka aadan bara kulli inta badan waa ka maqasheen maamaxaawa waatu maanta way joogtaa marka waxaan aad iyo aad maaragtay ogaraali garanayaa waxaan la hadlay saake dadkii oo saddex bari ka horaan la hadlay iyadoo aad iyo aad noo xushmeynayso kitaabkii ilaahay qadarinayso muslimiinta xuquuqda isku leeyihin qadarinayso inay soo ajibtay maamaxaawa waxaan ku leenahay anigoo mudiirka markas markas umulqur'aan marxaban biki walaalyaal kelimadeedu iska kooban tahay waxaan ku soo koobi rabaa markaskan faahfaahintiisa ardada ka hadashay horaan hadii markasta xaflad baan dhigi jirnay sanad kasta waa lala socdaa aad iyo aad baan u faraxsannahay meeshan arkaysiin markaska meelkii horu ku jiri jiray ilaa muddo dhowr iyo toban sano yaan maarta karada uu ku jiray waxaa dhacday markay toddoba sano ka hore aan damacnay inaan meel u gadno toddoba sano ka hore yaan damacnay inaan meel u gadno lacag baan gurnay baadiyaan aadnay tuulooyinka lacag kasoo gurnay wax baan isku dadaynay way suurtageli weysay la soco nin kasoo siyaasi la hoosgal nin kasoo simaa la hoosgal ku kastoo ma raadi ilaahay wuxuu qoray markuu ilaahay uu qadaray waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti uu qadaray hadda may noqotay waxaana sabab u noqday ninkaas walaalkaanaga meejadeeqow maxamed barrow
أسقى إلهي سبحانه وتعالى السبب أقول لي جاي ماشي إلى جذو أنا قرنتي العكس ديت بقول هاي سنة تدبا سنة إسكها هاي سنة واحد كردين اللي لا هي واحد كل نسخامين الجرين واحد لو قبتنا اللي جرين لا هي ده كان إلهي والعكس أنت اللي جاي والعكس أنت قانت له قرأو يا أسقى مارتي يا نوجيني أسقى مارتي إلهي سبحانه وتعالى السبب أقول لي جاي